dhengalo dhengalo ah cunta goormay kugu dambeysay? Aniga maanta ayaa igu horeyso nolosheedii dhengalo ah cuno. maanta aan cunay ugu horeyso dhangalow saaki hal xaba aan cunay iyo halkan qofkii ii keenay aad iyo aad u mahadsan yahay. Spambesa iyo maqambeer haddii ku baxay isoo dhib mugo. Haya abbaayo, intay kaaga soo xariireynaa. Meesha iga soo xariiri laheedi ayaa maanta kula qabsanaa insha allah. Wax yar dhigtaada isii ilaahay idinkiisi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda khaaliga ah soo dhawaada, dhammaantiin say tihiin fiican tihiin, waxaa rajaynaa dhammaantiin ay caafimaad qabtiin alxamdulilah. Hadda igu cusubtay soo dhawo, subscribe noo samee insha allah. Familkeena kusoo biir, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Hadda hor noola joogtinne kumanta qurux badanoo qalbi waroon ayaan kaa sugaa insha allah. Kuligiina asxaabtayda khaaliga ah aad iyo aadan iga mahad celinaa. Mar walba qalbiga ayaa niga soo duceeya, allah nii aqbalo. Maanta waxaa rabaa inaan nila qabsado gabdhaha inta badan ii soo qoraan abaayo, intee kaaga soo xariireynaa, meelaan kaaga soo xariirna ayaa rabnaa. Waxaa noo sameeyey hadda dhammaanteen noo sameeyey group insha allah. Group whatsapp ayaa lahaa ilaa haddana aan leeyahay, laakiin mar walbo gabdhaha markaansi waxay leeyihiin waa buuxa, ayay leeyihiin aad iyo aadana buuxa run waaye. Laakiin adiga intaa laga baxaya dhici karta iskiga soo nasiibso. Tan kale hadda waxaan sameeyey group oo telegram ah sameeyey insha allah. Meesha ayaan kusoo wada aruurinaa anaka dhan, meesha ayaan ku sheekaysanaynaa, meesha ayaan isku ducaynaynaa. Marka khaas ii rabtana insha allah meesha ayaa iisoo dhex baxsanaya lambarka goon ee iisoo xiriiriya ilaahay idinkiisi. Tan labaad asxaabta khaaliga ah, isbuuc ayaa hadda maqnaay maanta ku lix. Maasha allah, run ahaantii inay video youtube-ka video soo geliyo iyo inaa friends gaar ahaan isku keeni waaye labadan beri dhan, waxaan aad iyo aad waqti u siinayay gabdhaha luuq iisoo xiriirayaan. Aan aad iyo aad waqti u siinayay hadda adii ii daawanayso oo ku ka mid tahay oo waqti ila qaadanin, insha allah maalintaada iyo waqtigaagi wuu soo socdaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaa loo buuxaa. Instagram ma dhihin, horta da'a gashid waaba ku dhexwaalane. Haddaad dhahdid Instagram, weliba hadda xaalkeedii si fiican uma bilaabin, aad iyo aad loo buuxaa. Telegram iyo whatsapp ayaa ayaanta aad iyo aad waqti usii a ugu maqnaa youtube hataa. Waa fiican tahay walaalahan inaa waqti aa siiso. Run ahaantii mulas ku keeni karo youtube wax soo gelinaa iyo walaalaha luuq wax u siinaa iyo ilmo iyo shaqo iyo waxbarasho abadan mulas ku keeni karo. Saas darteedii maasha allah waxaan dhahay isbuucaan youtube ga u sii gabdhaha, markaa fursad heshaba gabdhaha waqti la qaado insha allah iga xanaaqin. Haddaa adiga waqti kula qaado waayo oo ku jirin gabdhahaaseeti, maalintaadi waa soo socdaa. Daqiiqada ugu horeysa naqa doonta allahu waclam. Mar walba waa jeclaa waqti inaa isla qaadano oo isku ra'yi darsano, ra'yigeena insha allah wax noogu soo dhex baxo oon kusoo wada guuleysano. Aad iyo aad u jecelahay run ahaantii. Insha allah soo dhawaada asxaabtayda khaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaa u bixisaa linki ayaan soo saaraa groupka, waxaan soo saaraa linki ayaan waxaan soo saaraa comment iyo kusoo qabanaa binki insha allah. Meesha ayaan kusoo wada aruurina sidaa nigu sheegay, meesha ayaan ku sheekaysanaynaa, meesha ayaan ku wada ducaysanaynaa. Bas waa gabdho, ma ahan wiilal, saas ula socda insha allah. Tan labaad sidaa kuu sheegay aniga iibahataa maho groupka wax makusoo dhex sheegi kartid, gabar ahaan ayaa lasoo hadlaysaa insha allah. Message ha ahaato ama call ha ahaato ama cod ha ahaato, codka aad jeclahay aniga. Koolkana beel waa isigana, koolka waxay aad u jeclahay. Haddana waxa waaye koolka shan daqiiqo adi qofka kol bixiysay, laakiin markay cod tahay maata dhan way socdaysaa. Marka shan daqiiqo kalbaxa walaashaad wax u sheegi laad u sheega, isku ra'yi darsada shan daqiiqo okay beela waaye. Marka insha allah, laakiin hadda adiga khaayi kuusoo jawaabeysa abbaayo meeshaad iga soo qabo, adiga cama iga soo qabo, caruuraa leeyahay, guryaa mas-uulka ahay, nafsadeedii xaajiga wax walba isaaran, waxbarasho, shaqo, wax walba. Marka insha allah
من لسكو كاني كر ما شاء الله هدد دب يرمي إيوه حرنا الله أبضيه الله الزيادة ما شاء الله إن بدن إجعلنا وأركا ما شاء الله قف لجعل للصورة ما هنا قف لجعل يعني أبدا ما لصورة إن جزاك الله خير آدي أذني مهد عليا آدي أذني وفرح سنة ما شاء الله إن مركا عدا سيتدان حدي ما تنص كنص أما كن إسور راديسو وأني كل جين أحي وأختهين تمر مرسكوها هاي مو ولكن واكس كسيستا واكس كسيستا ما تتوان بري لباتن بري تونشان بري شان يعني واكس كسيستا سيدا وجوابي كربا وجوابا مركا إن شاء الله يالسك حناخين أني قبوح منيقى حزد وقتي أنا قطع فكرة أنا قطع وح منيقى حزد ولب أنا قص لايو أوفر حسن انتي إتقانو أيا إتقانو أما كلمة دي أما شيء كيس دي أي عرفتي انتي أخانين أو خلد إفهزن إن شاء الله سينا أفكي صباحا يبس رميسو هذا البيم كوشيه غايو لو دان قبل بالسارين يهي بيانت إيا صح لا يالخورا مارك إن شاء الله مني قديرينا أسحبتي دخالي أسيدا نيشيهي بح لينكي دخاذو جروب إن شاء الله يالغا غخور مرين إن حدا لا ولا وما لا يابو أنا يخوف كالي أنا يخوف كوكو سمي بس مارك ولي بادد مسينين أذك أيا كو إيه إن شاء الله بح يعني إن شاء الله سوغل ولا شاركر أباهن وشاركر رأس إلهي إذن كيسي وتلغرام تلغرام نوحا مخلي لور بريس تكشوب تتما بروح سمايا مخلي ما شاء الله تصدر تالي جروب وتلغرام وشانال عمنا لو سمي إن شاء الله إله أنا بضيو إله أنا إلهي أنا بضيو إلهي أنا بركيو اللهم آمين يا رب العالمين دعاء الباب قفو ياي إنت أياني بحا إن شاء الله وحسك أكن هاي عفماد بش بش برواخو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.